ya ina ka hadlo sirka lagu hadalhayay magaalada burco waaye sirka buur madowba ku baaqay maalin horo iidi ahaydna kelmad baan anigu ka iro waxaan maanta munaasib ma hadee kaasi maantana waxaan ku celinaya sirkaasi munaasib ma aha laba sababood midna uma aha waa mid erebixinta uu buur madoobe ugu magacdaray nooma qalanto noomana cuntamin mana ansaxna kuma aha waa maxay erebixintu wuxuu yidhi xagtintii maxaan ku irahdaa doorashada xanabtii doorashadaanu ku mayrayna yaa ku yidhi waa ku ciilqabtaa garajis waa ku ciilqabaa doorashu ku ciilqabaa lixda shanta gobole aanu degnoba madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan isla markaana a guddoomiyaha xisbiga kulmaye isla markaana a koronayl waa ku soo dhaweyn meelaanaan roo ku dhignin ma jiro yaa ku yidhi waa ku ciil qabaan cuqdadaa dee ma qabno waar ha nagu odhanina taa taa munaasib kuma aha talabaadna munaasib kuma aha waxaanay ugu ahayn ceel iyo cawstoona iskuma hayso labadaa beelood maanta waxa laga shirayaa munaasibadda laga shiraya waa maxay tii ceelaf weyn baa dib loo soo celinayaa la odhanaya waa habar yuulisiya ee aan sacad yuulisba u dhammay idareys oo keliya ahayd iyo intiina kale taana maaha oo munaasibu maaha mid kalena munaasib kuma aha oo waxaanay ugu ahayn waxaa tidhaahdeen garxaj iyo baa shiraya habar jeclo dee soma dhigman waa ina ismaaciil sheekh isxaaq muuse sheekh isxaaq maxamed sheekh isxaaq axmed sheekh isxaaq ibraahim sheekh isxaaq afartaa midba maalin haddaanu la shirayno waa sax laakiin habar jeclo dhan baa waxaanu ugu baaqaynaa habar jeclo dhan baanu garxajis ugu baaqaynaa ma suurageliso waxaan u malaynayaa sirkaa ujeeddadiisii buur madow inaad gaadhay waxay ahayd in qaarkayo u arko garxajis bar u arko inuu qalad yahay barna u arko inuu sax yahay ficlan way dhaan adiga hawshaadi waa kuu fushay aad baad u mahadsan tahay halkaas sirka inoogu daa waxaan ka hadlaya garxajiska ku kala duwanaaday sirka qabsoomistiisa iyo qabsoomisla-aantiisa labaduba waa sax waxay ku yihiin dee sir haddii lagu baaqo waa aan wada tashano ka u arkay inuu sax yahay waa siduu arkay aala tahay aala tahay baa laya majirteenka yidhaha aala tahay ka yidhaahda sidaa aan haddeer u hadlayo munaasib uma aha oo maanta maalinteedii ma aha maanta munaasibku wuxuu ahlaa shir qaran somalilayn oo dhan badbaado qaran la yidhaahdo somalilayn oo dhan beelaheedu ka kooban yihiin sidii loo badbaadin lahaa edageenna yar aynu badbaadsan lahayn baaba ka qumanaa ka ka u arkay maxaa ku idhaahdaa inaanu maanta munaasib ahayn ka u arkay maanta inaanu kaasu munaasib ahayna ceebaal ma qabo haddaba waxaan leeyahay waan isugu soo baraq celinaya waan ku soo horinaya faysal cismaan waa ka hadlay baan maqlay faysal cismaan boqor maaha qololena waa maqlay ina awgoodu adigu suldaan baatay waa ku ictiraafsanahay dudo waa suldaan labaduba waa ood weyne ina cismaan baraagna waa boqor ceergaabo ah weliba muhiimaddii suldaan rashiid suldaanka guuda beelaha habrs bari ama garxajis bari isagaaba noo hay boqor suldaanka iyagii guud waaba xanuunsanaya hooyadiisu xanuunsanaysu madaxayaa ilaahay khayr ha ka siiyo khaatimadiisa wanaagsan inaa cismaan baraag boqor maahana dee meesha ma qabato xaal baanu ka bixinaynaa anaa idinka bixinaya xaalka ka yidhi ina cismaan baraag hadduu aflagaado u geystay suldaanka maxamed xirsiqanina xaal baanu ka bixinaynaa waxba isku soo barag celiya sirkaasi garxajis nin walba dee oo suldaana oo beesha garxajisa dee cid baa dooratay uu meelu joogaa waxaynu wada dooranay haddaba oo gacan libaax ku wada dooranay guddi mucayana oo garxajis ka kooban oo loo agbaday howlaha maanta jooga waa midaynu wada dooranay ka mid ba ahaydeen haa waxaanu nidhi guddidaa markaa iyo salaadiintan kala hadlaysaa min fadlakum min fadlakum min fadlakum isu taga oo sirkaasu ama saxgaray hadduu qabsoomayana anagu bela kuma ogin haddaanu qabsoominna bela kuma ogin laakiin qoladii ku baaqday dee kolley ujeeddaday kala ahayd intan unbay ahayd kala hadalkaas unbay ahayd waxaan kaga baxayaa hadalkaa anigu waxaan ogolahay
وأن كنت صحيح قول هذا سيرك أمر تعلو عدي الدنين وأن كنت صحيح أفرتي الماء الماء بهبار حموشيت مدولي بقور لدي سانو حدا أولاسرين أولاسرين واسح لكن شملاد أولاسرين مناسب نما ما أنت نعيلي عوستون اسكم بحينو ورسل بيلاد سومالي اللي نورن كوبن هلا غفتو ماذا عوينها سموريد السومالي اللي إسلام مركانا أقدوبيها عزبك كل مية إسلام مركانا أقر الليل إذا مدى وعن الله وعن الله ملا دبادو كريحة يسركا مالي تيرو وادي كوادر تيسو وعنا سير تيسو نبو وادي دي سركا مردن بأودو ويدن والا يسقنعي ووهل واسعون إياه وتيدادا وعن أرقنا مركا إني كالفرفر أونا هيد سيدا وحبكو كل مية سومالي اللي وحبكو كل مية نينكا كويل موسى وهداد عادي وكتري بقولة هذا إسكاشة تدا هذا شيء كان تهداد كتري كرسي جرحش سجوا هستا وهاد نقول وهاب كوكو ما هيسنا ما هاللي هذا سنت قبل بوحنا كوسو دوين سان قولة دي أنو كوسو دوين ما هادو هانو قوردين هذا هانو قوردين وما قالنا وما قالي إنا موسى ديريوله سيديت أنا عود بالله كه يلا كل بيه أو أقرب كل بيه وعبر جل أو أقرب عبر يقول جرح تصدق وأقول ما أربع دورش أنا كواحد لين عنك إيرا وهم بليه يجدي وريس سيد أنا هرسي قني يوب أنا أوجود يدود يد ما كان ما تعرض ليه هل كان كعرض ليه أنا اسمه براغ وضم ما جيا وأكو وهم بليه ذا دري أنا أنا كوران ما أنت أنا وهم بليه إن أنا مصبي قدومية حسبك كل بيه كرسي كيس وهم بليه كم أنا عايزنه وأرتي هكو أوران كل ده نادو كوس أدري سو هكو أوران كرسي بيجوا هسه كوكو ما عايزنه هل كوس أدو وين أنا روك كوكو دقي نادانو كوكو أحسن إنه أنا قلت هذا بع هدي أي تري سو دور سلا سو زعطة وهم بانو كتر تمينا وحنا ما توجهنا جراج سدانو نهي لبادي دمرها السماء كيب سحابتي isku qabtay ilmaha yar ee isbitaalka ku dhashay ee biday inaan ka qaadatay mushiyo miirla sayid ali loo keenay u garnaq labadana hablood inaan kare isku haystaan ee yiri uu yiri bidii keen uu kala jeexayaa tiina sheeb ummadii xaqiiqada ahayd tiri la kala jeexi maayo iyadu ha qaadato anagu waxaanu garaaj sadaan u taaganahay soomaali leen la baabiin maayo haysta كوينا ادول بكسي هاي ستو ادول بكسي هاي ستو لكن انا بربر ميسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.